inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allah wa naxariistay laba caruur ayaa ku geeriyooday dab ka kacay laba guri oo ku yaala bartamaha suuqa magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafadda Liinka booliska dabkan oo aan la garanayn sababta rasmiga ah ee dhalisay ayaa waxaa markii uu kacay soo gaaray goobta ciidamada dabdamiska inkastoo ciidamada dabdamisku ay awoodi waayeen wadooyinkii ay u mari lahaayeen xaafadani uu dabku ka kacay ayaa haddana ciidamada dabdamisku waxa ay ku guulaysteen in ay damiyaan dabkaasi waxaa sidoo kale goobta soo gaaray mas-uuliyiinta kala aha barasaabka gobolka Marodice maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo taliyaha ciidamada dabdamiska dadweynaha ku dhaqan xaafadani uu dabku ka kacay ayaa waxa ay ka warrameen dhibaatada halkaasi ka dhalatay waxaana sheegeen in afarta jiho ee laga soo gelayo xaafadani aanay lahayn waddo islamarkaana la xidhay goobihii laga soo geli lahaa dadweynahan oo dareenkii la leh ay ka muuqatay ayaa waxa ay baaq u direen xukuumadda Soomaaliland magacayga waxaa la dhahaa Saare Cabdi Cali waxaan ahay askariyad bilayska insha allah bismillaahi kariin anigu waxaan ka soo cararay Habshiil iyadoo xaafadan galaal iskada soo jeedaan galaa iyadoo halkaas dadku ay tuman yihiin baanimi dabadna qabcadaha koonaha guriga ayaan ku bilaabay jeedsiida goormu bilaabay dadku wuxuu bilaabay labada guri kanba horgubtay isagoo la leeyo maanu imaanagu sax waxay imisa diba ah waxay baan umalanayaa deyla 8 iyo barkii meelahaas ayahayd ciidanku markii wayna soo gaadheen bilayskuna wayna soo gaadheen dabdabiskuna markii wayna soo gaadheen laakiin dhibaatada ugu badan ee jirta waxa weeye xaafadda wadooyinkeedii laga soo geli lahaa oo taasi ka mid tahay taa ayaa xidhan shicib baa xidhay taana shicib baa xidhay tanna xaafaddu markii war ka dhammaan weyday halkan baa gaadhi la dhiga halkan garoonka gaadhi la dhigay markii ka dhammaan waayeen ayaa la xidha soo ma garanaysid marka insha allah bidmila kare laba caruurna way ku dhimatay laba hablood haa masiibaa dhacday dee alxamdulilah waxaana ilaahay baa keenay dabkana soodh inuu yahay iyo inuu dab caruurtu taabatay yahay lama garanayo laba ciyaaloo yar oo laba kuray ugu yaryar oo midna todoba jir iyo midna lix jir yar waa ka yaacay wax dhaawici ma jirin waa labadaa qurbaxay iyo labadaa yaacay dadka guriga lahoo dhanna dhammaantood way maqnaayeen fariinta insha allah bidmilaahi kariin shacabka waxaan u dirayaa iyo madaxda jamhuuriyadda Soomaaliland ilaa madaxweynaha wasiirka arrimaha gudaha jananka bilayska waxaan u dirayaa in la furo wadooyinka xidhan ee ka xidhan leynka bilayska markaa sidaas sheegtay halkan afar iridood oo laga soo geli lahaa ayaa xidhan taasina waxay sababtay in ciidankii dabdamisku ay meel ay maraan waayaan waxaana sababay xaafadda afkeeda warka ay la wareegayaan ee ay leeyihiin halkan baa gaadhi la dhigay ayaa sababtay meel laga soo galo in la waayo magacaygu waa Saacad Maxamed Maxamed ku nool dhalinyarta magaalada Hargeysa halkan caawa waxaa ka dhacay masiibo aad u ballaaran halkan naga dambaysa waxaa ku dhintay laba ciyaal ah ciyaalka wuxuu sababaa xaafadda laynku ma laha waddo kaliya uu dadamisku ka soo galay imika awalna waxaan jirta waddo xaafad afarta koonaba ka bannaan sababta imika dabka loo dumin waa ciidamada dadamisku wax ka badan uma jiro xaafadda laynka markiiba si fiican bay soo galeen laakiin wadalaanta mayorka caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdikariim Axmed Moogi waxaan ka codsanna inay xaafadda wado u banayaan aad bani islaamiya saabtiif alaykum raxmatullaahi wabarakaatu annaga oo degan laynka booliska ee caawo ay ka dhacday dhibaatada ugu culus waxaanu codsanaynaa in lanoo furo wadada kow lamber kow sheekada halkaa ka dhacday waxa loo badbaadin kari waayey caruurtaa dhimatay iyo khasaaraha intaa leega lana soo gaarsiiyey wada la-aan baa ka kowa marka waxaanu codsanaynaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo adduun oo dhan inay suukaaya yimaadaan oo lanoo baneeyo wadada lamber kow meel laga soo galo meesha iyaduna sandaqaday u badantay layr baa nagu xidhan waxaanu codsanaynaa caawa laba caruura halkaa ku dhintay waxaanu codsanaynaa ayaanu codsanaynaa in wadooyinka la noo baneeyo markaa meel dabdamiskii ka soo galo ayaa la waayey caruurtii wataa ku gubatay oo markii labaad ay xafaduhu gubteen markaa wadooyin degdeg ah noo loo baneeyo waxaan leenahay dee Cabdikariim Axmed Moogi caawa wada arkaysa xaafaddii laynka wadalaama ku dhacday
أفضل كسلوا عيالا كل إنت عاوا وطلعوا بيرو إنت عندي أنا عبد الكريم أحمد مغو وطلع أنا هلا بني يا دير كلو هدي أيام دونا ليرت ما بلا هلا جابتو إنت عرض لما بعدين لأنه خيل لنا عرض لأنه ليرت ما بلا دوبني عرض هاي بعدين كريين عرض هلا بعدين كريين وحول إنتين في اليوم كل ليرت كم مشغول صار عرض بعدين لاي halista dabka ayaa gudoonkii ugu dambeeyay ku soo badanaysa magaalada Hargeysa waxana had iyo jeer ka dhalata dhimasho iyo dhaawacyo badan wa Cali Maxamed Hussein Cali Wacays telefishanka Saab Hargeysa